maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad 2022 kuna beegan 42 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul Soomaaliyeed oo ku dhisan barnaamijka federalismka oo ah maamulka Puntland waxaan hambalyo munaasabada ku aadan u diraya dhammaan shacab weynaha reer Puntland waxaan hambalyada u diraya xukuumadda Puntland baarlamaanka Puntland garsoorka Puntland ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee reer Puntland aan iyo dhammaan shacabiga Puntland sagheer iyo kabiir waxaan leeyahay hambalyo een maanta maalinteeda kale Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo Allahna noo xoojiyo nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaaga aan haysano Soomaaliyana Ilaahay ha ka dhigo mid sidii aynu ugu talagalay oo wanaagsanayd agaheeda isugu taagta oo federalismka aan fikirkiisa waagaas soo dhiraan dhirinay oo si taabagal ah uga hirgalo Allah ka dhigan leenahay Soomaaliya iyo Puntland guulba u rajaynaya inta ka bacdi hadaan dib ugu noqdo sooyaalka taariikhda aan Puntland sababtii ay u dhalatay waxay ahayd kadib markii lagu guul dareystay shirar badan iyo isku dayo badan oo la rabay Soomaaliya in maamul loogu sameeyo shirarkaas oo ugu dambeeyay shirkii Qaahira ee isugu tagay waddanka Masar 1997 shirka markii la isku afgaran waayay oo lagu guul dareystay in la isku waafaqo hab maamul iyo nidaam wax loo qaybsado ayaa waxa ka dhalatay ragii waaga shirka ka qayb galay oo labadii faction oo dhinaca SSDF oo Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariisay uga qayb galay iyo dhinaca SBM oo uga qayb galay General Gabyow labadoodiiba waa ay ka bixeen shirkaas markii shirkii sidii la rabay uu noqon waayay ayaa Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariisay wuxuu soo aaday dhinaca Puntland General Gabyow Allaahu naxariisay wuxuu aaday dhinaca Jubaland inta ka dib ka bacdi waxa isu yimid wax garadkii reer Puntland dadkii waagaas ku noolaa oo markaa ay u xog badnaayeen gobolada Waqooyi Bari waxaa la iska wareystay sidii Soomaaliya dhibaatoodan maanta ay ku jirto looga bixi lahaa sidii si gaar ah la isugu soo unku lahaa waxana lagu ballamay in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka soo qayb galaan dhammaan intii israaci karta shirka waxaa ka soo qayb galay wax garadkii iyo siyaasiyiintii iyo ismadii gobolada Bari Nugaal Mudug Sool Sanaag iyo Waqooyi Galguduud ayaa ka soo wada qayb galay iyo degmada Buuhoole shirkaas muddo markuu socday waxaa la isku afgartay in shir kale oo maamulka Puntland lagu dhisayo la isugu yimaado fikradihii shirkaas intii wada tashigu socday fikradihii dhashay waxaa ka mid ahaa in siyaasiyiinta qaarkood ay qabeen in la sameeyo maamulayaada Waqooyi Bari oo la iska daayo Sool iyo Sanaag iyo Waqooyi Galguduud fikradda fikrad ka gedisan waxaa qabay siyaasiyiinta qayb ka mid ah oo ugu cadcada Allahu naxariisay Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxay qabeen in intii Israa'i ka dhacay Israa'do marna aan laga tagin gobolada Sool Sanaag iyo Waqooyiga Galguduud shirkaas wax garadkii joogay dhamaantood arintii ay isku raaceen waana la isla qaatay waxaana loo balamay shir dambe oo rasmi ah in la isugu yimaado muddo 3 bilood gudahood shirkii dambe oo la isugu yimid nasiib darro kama ay soo qayb gelin waftigii laga sugayay Waqooyiga Galguduud oo xilliga ay hormuud u ahaayeen Allahu naxariisto intaan ka xusuusto General Gani iyo General Cabdirisaaq Isaaq Biixi iyo rag la mid ah iyo ugaaskii markaa joogay oo raacawad waaq iyo balanballe raggaas duruufo jira awgood shirkii dambe way ka baaqdeen kamana ay soo qayb gelin shirkii dambe waxa ay isugu yimid goboladii la oran jiray Waqooyi Bari oo markaa ka koobnaa Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoole ergooyin ka socda ayaa isugu yimid ergooyinkaas markii la isku daray iyaga iyo marti sharafkooda iyo goob joogayaashooda dad ilaa 800 oo qof gaaraya oo wax garadkii iyo ciyaantii dadka iyo siyaasiyiintii ayaa shirka ka soo qayb galay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waagaas maartay ergada ahaa oo ka soo qayb galay oo yegleelida Puntland u tagay meeshaas
shirkaas aan furmay shirkaas waxa hormuud u ahaa madaxda dhaqanka oo aan ka xusi karo mar kan Allah u naxariisto Islaan Maxamed Islaan Muuse waa dhinta Allah yarham alayhi waxa kamid ah ragii joogay garaad Cabdi Qani ee garaad Jaamac Allah yarham alayhi isaguna waa dhintay waxa kamid aha garaad Saleeban garaad Maxamed waxa kamid aha Sultan Saciid Sultan Cabdi Salaan ragaas ayaan ka xusuustaa ragii ismadii waaweynaa oo xilliga joogay ina soo fedduraan waa joogay Allah yarham alayhi rag badan oo isima oo aan magacyadooda hadda soo koobi karno rag waaweyn oo dhan waa joogeen intii dhimatay Allah uu naxariisto inta nool Allah dhowraan leenahay shirkaas halkaas uu ku bilowday waxaana 2 August 1998 ka soo baxay maamulka Puntland oo aan 24 sano maanta ku caana maalay isku maamulay Soomaaliya ku raadinay ku barwaaqoonay horumar ku gaaray amni lagu sameeyay da'yartii wax ku baratay wax badan oo wanaaga oo xilligan Soomaalida inteeda kala laga yaabo inaysan wali gaarin aan ku gaaray maamulkaas aan noo soo baxay waana hambalyeynaya dhamaan intii ka soo qayb qaadatay muxuudin waxaad sheegtay inaad ergadii ka mid ahay marka ergada Puntland dhistay oo 800 oo qof aan ku sheegtay aan ergay walaalkaa qofka ugu dhan yarbaa xilliga ahay way dhici kartaa rag aan isku daanahay inay ku jireen laakiin waxaan ka mid ahaa kulay dadkii ugu daaday yaraa xilligaas oo aan isleeyahay de waa 24 sano koor ninkayga odaga hadda u jeedaan aad buu u da'yaraa very young buu ahaa okay maxaa muhiim ahaa qiyamkii loo dhisay maamulka Puntland ayadoo Soomaaliya ay ka jireen dagaalo sokeeye iyo burbur baahsan oo qarankii Soomaaliyeed lagu wadu burburay burburku qof walba iyo qoys walba iyo geed walba iyo magaalo kasta waa saameeyay marka xaal qoomaa qiyamka loo dhisay marka oo loo kabkabka loo raadiyay ujeedka loo dhisay Puntland wuxuu ahaa markii lagu guuldareystay shirar badan oo Soomaaliya ay isugu timid oo maaragtay la rabay in Soomaaliya wax loogu dhiso oo 1990 markay burburday muddo 7 sano ah waxaa socday shirar iyo dagaalo sokeeyo iyagoona dhankooda ka socday dhibtaasu goortay badatay shirarkiina miir dhal noqon waayeen waxaa Puntland loo aasaasay qodobka koowaad in dadka reer Puntland ay ku nabad galaan Soomaalida kalena ku nabad geliyaan Soomaali cidii nabad geli weyday oo deegaamada ay joogto ku nabad geli weydana in loo abuuro deegaan ay ku nabad galaan oo ku noolaadaan maanta waa 1 August 24 sano kadib maxaa uu qabsoomay Puntland maxaa se ka mid ahaa marxaladihii kala duwanaa ee ay Puntland soo martay ood ka xisatid Puntland 24 sano kadib waxaa u qabsoomay waxyaalo aan 24 sano ka hor jirin oo aad iyo aad u tiro badan Puntland 24 sano kadib waxaa u qabsoomay inay Puntland maanta leedahay gole xukuumadeed ama hoggaan 5 sanaba mar isbedela Puntland ay yeelatay baarlamaan rasmi ah Puntland ay leedahay dastuur rasmi ah Puntland ay leedahay ciidamo kala gedisan oo ammaanka suga Puntland ay leedahay aeroporto waxyaalaha uu qabsoomay ka mid tahay Puntland ay leedahay dekedo Puntland ay leedahay jaamacado Puntland ay leedahay secondaryal Puntland ay leedahay jidad yaani waxyaalo aad iyo aad u tiro badan oo aan xilliga jirin oo kaabayaasha dhaqaale ay ugu muhiimsan yihiin ayaa Puntland u hirgashay haddana waa looga deyn karaa maamulada kale oo uga deyn karaa maamulada kale waxyaalaha ay uga deyn karaan waxaa kamid ah inay 5 sanaba mar doorashadoodu dhacdo in doorashada wax lagu darsada aysan ku jirin oo ay la iska ilaaliyeen wax ku darsi la sameeyo waxaa kamid ah in horumarka deegaankooda loo soo jeesto oo dadku ay isku tashadaan oo isku tashiga Puntland looga daydo haday tahay aeroportada jidadka dekedaha iyo wixii la mid ah moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo kamid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam Bank.